casharkan waxaan ku qaadanaynaa sida loogu duba text editor. Text editor marka lagu leeyahay waa barnaamij kuu fududeynaya inaad koodhkaaga u qortid si fudud, kaasoo kuu sameynaya syntax highlighting oo farta midabo kala duwan kuugu yeelaya si aad u kala socday koodhka. Sida Word-ka kale ma aha, laakiin barnaamijka gaar oo coding lagu talagalay way fara badan yihiin sida aad u taqaanin text editor-ku. Kan aynu isticmaali doono Practice, shirkadda Adobe ayaa soo saartay. Kan kale Sublime Text ayaa la isaga leeskiis aad buu fiican yahay oo fast. Kan waxaynu kanan isticmaalnaa, waxaynu ku doorbidaynaa wuxuu leeyahay wax la dhaho Live, oo waxaad bedelaysa ayaa toos soo arkaysaa marka download ayaa dhahaysaa website-ki soo ka practice.io download marka tiraadid wuu soo degayaa, kabacdi waa ku duubaysaa. Markan aniga waa kan Practice. Okay, double click ayaan siinaynaa. Shaashad noocan oo kale ayaa kuu soo baxaysa. Waxyaabaha muhiimka ah inaad ogaato waxaa kamid ah halka ayra geeska wuxuu ku leeyay wax la dhaho Live Preview, oo waxa bedelaysa ayaa toos soo arkaysaa. Intaan Live Preview-ga gelin, maadaama aad baranaysid luuqad cusub oo CSS ama aad hore u taqaanid oo rabtid inaad aqoontaadi kor u qaadid, waxaa muhiima marka waxa baranaysid inaadan isticmaalin text editor ku hor ordayo IntelliSense leh. Marka waxaan sameynaynaa, waan iska soo xulaynaa IntelliSense-ga, waxaan tagaynaa debug, kabacdi waxaan ku dhufanaynaa open preference files. Halkan waa default references oo ah midaan waxba ka bedeli karin, kan oo kaad bedbedeli kartid keliya. Waxaan muhiim inoo maaha, laakiin waxaan rabaa inaad iska soo xidhid show code hints oo ku tusaysa tusaale ahaan marka aad qortid buu sheegaya text-ga ma waxaad bedelaysaa farta xajmigeeda ma farta midabkeeda. Marka inuu ku xasuusiyo looma baahna markaad waxaan baranaysa. Marka waxaad iska xidhaysaa show code hints false. Kan oo kale waxaan iska xidhay close tags ht marka inuu automatic soo xidho tagiska markaan furo. Kan oo kale iska caadi, laakiin waxaa kugu muhiimsan kan inaad intayr soo ku bigaraysid show code hints false, aad tabtida u qortid aadan waxyaabaha kale oo dhan badbedelin. Haddii aad doonaysa sidii hore ku ahaadana, okay weeyo. Aynu hadda fayl cusub soo samaysano, folder cusub, right clicking halkan sameynaa new folder, oo aynu bixinaa CSS ama website-ka aynu bixinaa some coders plot ayo website-kaas aynu dhisi doono inshaallah. Kabacdina waxaan tagaynaa practice-ka faylka folder-ka aynu soo furnaynaa open folder. Kabacdina wuxuu inoo yaalaa desktop some coders plot baa la dhahaa, saas aynu soo furaynaa. Waxyaabaha kale muhiimka ah waxaa halkan wuxuu ku leeyahay wax la dhaho split, waxaa dhihi kartaa vertical halkan CSS-ka ugu qoran, halkan HTML wuxuu kale leeyahay horizontal split. Waxaan kale oo samaysan karnaa wax la dhaho live preview, waxaan isticmaali doonaa tusaale ahaan haddaynu halkan fayl cusub ku soo darno, aynu dhahno file new, aynu waxaanu bixinaynaa tusaale ahaan boga hore .html. CSS markaad doonaysa marka hore waa inaad html soo qortaa. Waxaanu soo qorinaa html-ka caadiga ah aynu naqaanay doctype waa html. waxaanu furaynaa head, waxaanu samaynaynaa title-ka aynu ku qoraynaa boga hore, title-ka ayaanu xidhaynaa sidii html-ka caadiga ahaa. Haddii waxaan ay kugu yihiin adduun cusub ama html-kan hore u arag, fadlan ku noqo kooraska ku saabsan halkan waxaan ilaaway html. Fadlan waxaan ku noqotaa kooraska html-ka baari aynu furaynaa, oo ah qaybta boga wax kasoo baxayeen, baari aynu xidhaynaa. Ugu dambeyna waxaanu xidhaynaa html. Intaas waa building blocks-ka html markaynu u baahnaa inaynu css kusoo darsano. Waxyaaba fara badan oo halkan lagu soo daraa jira oo meta tags, laakiin hadda muhiim inoo maaha maadaama aynu bilownahay, ma rabno inaynu kood fara badan qorno. Marka waxaan ujeedkeennu yahay inaynu ogaano live preview-ga isugu shaqeynayo. Kan haddaynu safe dhahno ama control s, aynu ku dhufanno meesha ay ku qoran tahay live preview. Wuxuu isku furayaa hadda browser-ka default-iga ah ama asalka ah. Waxa ujeeda haddeen ma aragtid, marka waxaan sameynaa calaamada windows-ka iyo waxaan taabanayaa right-ka ama geeska aad ku bingaraynaysa, geeska midiga ayaad ku bingaraynaysa, wax kale maaha, waadoo geeskan saa ugeeya si koodhkan labadaba u muuqdo. Kanna waxaan ku bingaraynayaa dhanka bidixda, saasoo kale isugu ka egyaalin, xaggana mid baa yaala, xaggana mid baa yaala. Soo haddii halkan ku soo daro wax fiidi, hadda waxaan ku soo darayaa h1-ka markaa furtid si automatic ayaad u xidhaysaa. Halkaas ayaan koodhkan ku qorinaa. Haddii kale waad ilaaweysaa, waxaan leenahay kusoo dhawow web design.
سوماوتشي ده بدشي اوتوماتيك يسو بدل سادين لكن باراجراف كوسو درسنا باراجراف اوتوماتيك يسو بدل يا مركا قاب كا نوع عصا كلا ين وش غيسن دونا ين وحبا هاسكو مشغول ان هدي ين ايكو شاقين ويدو بريفرنسيسكا وحي سؤال وحصولي كرتا فورم كا فضلا هاسكو دين ان بريفرنسيسكا وحبين كا بدشيت هدي حتى كان كاح معدو كان نقو وايو كور كا غدن انو شاقيو ايو دي يا بروجرام كان عادي يا ديو ماسنتين وينو يا عشر كان دنبه وبالله التوفيق.